weli waxaynu ku jiraa sistamkii xoolo raacatada, xitaa xoolo dhaqato mayna gaadhin. Xoolo dhaqatadu waxa weeye dadka degan ee milyaniska lo'da aan dhaqa ee seerayaasha iyo rangeska iyo biyaha iyo sistamka iswada ku wada ee aan dee maalinba u guurin 600 oo kilomitir maalintabana abaartu ka dhabay sida dhaqankeennu yahay hadda. Marka mayna gaarin xoolo dhaqato. Xoolaha iyo beeraha diversified farming baa la yidhaahdaa. Waa isku mid ninku inuu xaggana lo' ku haysto, xaggana beertii ku haysto, xaggana digaagii ku haysto ama laga faa'iidaysto dhammaan noocyada wax soo saarka oo dhan. Kelinka shanaad baan arkaya hadda iyagu waxay bixiyaan wax la yidhaahdo xoolo dhaqato beerali, kelmad noocaas ee waagii hore kacaanki jirayna wax u eg baa jiray ereyo noocaasoo la bixiyey sidina nabiyana maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa golaha wasiirada oo wasaaka ugu mudan yahay wasiirka beeruhu, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waxyaha wasaaradda, howlwadeenadeeda iyo dhammaan aqoonyahanada iyo dadka ku shaqale hawsha beeraha ee shirka ka soo qayb galay. Aniga qudheedu dadku ima yaqaaniine waxaa laga yaabaa qayb beeraha dugsiga sare oo beerahan ka baxay waagii hore, xagga askarta unba iga yaqaaniin iyo xagga siyaasadda. Marka bahda beeralaydana ka mid baana runtii bini'aadamka si fiican baa looga shakiyey waxa beeruhu yihiin iyo waxa beeruhu ummad meel ku nool qiimaha ay ugu fadhiyaan. Beeraha waxyaalo badan oo caalamka marka la ysku dardaro oo innaga hadda wasaarada aba beeraha la ysku yidhaahda, xoolaha iyo beeruhu had iyo jeer waa isku macna, ma kala fogaa, waana waxa loo baahan yahay in meel lagu wada hayo. bini'aadamku marka civilization iska laga hadlayo ama ilbaxnimooyinkii la soo maray marka laga hadlayo, ugaarsatada marka laga tago, waxaa ku xiga xoolo raacato. Weli waxaynu ku jiraa sistamkii xoolo raacatada, xitaa xoolo dhaqato mayna gaadhin. Xoolo dhaqatadu waxa weeye dadka degan ee milyaniska lo'da aan dhaqa ee seerayaasha iyo rangeska iyo biyaha iyo sistamka iswada ku wada ee aan dee maalinba u guurin 600 oo kilomitir maalintabana abaartu ka dhabay sida dhaqankeennu yahay hadda. Marka mayna gaarin xoolo dhaqato. Xoolaha iyo beeraha diversified farming baa la yidhaahdaa. Waa isku mid ninku inuu xaggana lo' ku haysto, xaggana beertii ku haysto, xaggana digaagii ku haysto ama laga faa'iidaysto dhammaan noocyada wax soo saarka oo dhan. Kelinka shanaad baan arkaya hadda iyagu waxay bixiyaan wax la yidhaahdo xoolo dhaqato beerali, kelmad noocaas waagii hore kacaanki jirayna wax u eg baa jiray ereyo noocaasoo la bixiyey. Sida aynu hadda u noolahay waa subsistence farming, waxa weeye waa faamiligu inuu waxa uu naftiisa u quuto soo saaro inta badan. Marka ilaa beeruhu commercial gaadhaan oo ganacsi gaadhaan, qofka uu faamiliga quudanaya mooye faa'iido ay qaranka ku soo kordhinayaan oo badani ma jirto. Laakiin waa inay dadkeennu gaadhaan inay ganacsi beeraheennu gaadhaan. Dadka ku dhowda in la baro sistamka ugu fudud ee ugu nafaqada badan ee beeraha iyo reerku ku noolaan karo. Waxaad arkaysaa hadda reer
بير إدلاء دقن وقال لي كليا بيراني وأنت قاك لهي وتقول لهي ولماذا صح حيثا ووحي كليئة وكوكا بينها حيثا ولكن وين نردتك بالرفوم أي كنا ولادان ونفقدي يتشريتانكي يأي نردتك كليئة وحقود بيبا يفاي دولة وأين الوزارة بيرها كانت وأذكر مرتان رجل أقوية هندي يدمر كين أقوية هندي وأوصلنيك أيضا لغوسي دين إنه دي قلين تو بيرو أما فهم مليه يلي إذا كلي وكل نقضه وحك كلي كل نولاني لكن وين هستن فرايتس أما النوع يقابة يقول نولادان إيا واحد تدق السوق يوجد بيان أقولت رقا دي شقادا لما لغتبا إنا يداركت في سبحية وآية المامان سيدا فهم مليه يقول نولاني دي قال كيوتشو iyo sida noloshu ay isula wareegto oo qofka looga baahan yahay looda digaaga xayaan dhirta nafaqada leh crop rotation iska dhirta sida loo kala bedelo dhirta dhulka nafaqaysa kuwa nafaqada ka saar ee human crop hadii aad sanad kasta la beero galay iyo haruur oo aan lagu celin ciidda seven essential lagu celin ee marka dambe galeydi shaqeyn mayso marka aqoontu waa inay shaqeysaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta programkani oo wadada qabsado beeraleydana in la tilmaamo oo form loo sameeyo ayaa muhiim ah aqoonyahanadu awood kale oo badan hadda laydinku tirin maayo qalabkeennu waa iska yaryahay dhaqaaluhu waa yaryahay laakiin inaad dadka wax bartaan baa muhiim oo reerka meesha degan aad tiraahdaan waxa kaa dhimani waa wax weyn sabab galleyda iyo digirtu dee waa isqaataan galleyda iyo digirta waa la isku dhex biiri karaa hadduu reerku digir helo oo digaag helo oo uu galleyda helo oo sac ama laba helo dee reerku si fiican buu u noolaanayaa isagoo si nafaqana u noolaanaya waxaa iyo dee in wax la mida loo tilmaamo ayaa haboon aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeya hawshan guul baan idiin rajaynayaa iyo aqoon fiican aad baad u salaamantiin mar kasta meel kasta iyo waqti kasta badaas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badaas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartidaan ku leenahay bajka badaas 24 TV waa weelka waxaa aad tabaysay.